ay waxaan ka hadlayaa gobolka Beledweyne ee aad taqaaniin ee ahaa caasimadii labaad ee Soomaaliland. Waxaan ii sheegay in wax alaale wax laga qabtay aana jirin xaggii bulshada, xaggii wax alaale wax laga qabtay ma jiraan, xaggii biyolaamaan ku cabanaynaa oo weli riigna looma keenin, xaggii dhaktarka, xaggii caafimaadka, waxa waddadii u istaagtay wax alaale wax halkaa laga qabtay ma jirto. Madaxweynuhu gobolladu marayay mana iyagu ka reebaba madaxweynaha waxaan leenahay waa meeshii waddanka laga soo xoriyay joogtay ee geedka hoos sixan jirtay dee tag oo soo ee waxay isbedelay wixii kale soo eg baan leenahay. Wax biyaa meeshii wahowdu waa taqaaniino wadde waa meel biyala ceel lagama qodin. Dhakhtarkii intay inoo jirta ma ogtiin intay inoo jirta waa magaalada intay u jirta waa garanaysaa. Dhakhtarkeedu wax alaale wax sariira waa la yaab sadeerta wax alaale wax laga qabtay oo bulshada halkaa looga qabtay bal arka oo inaan yigeen waan jeclahay inaad soo aragtaan wax alaale wax bulshada halkaa looga qabtay ayaan ma jirta.